laba arimo ma joogteeyo oo ma ilaaliyo oo ma xifdiyo addoon muslim ah ilaa jannadu galaa. Waa laba arimood. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi humaa yasiir waman yacmalu bihimaa qaliil, labadaa arimood waa fudud yihiin laakiin wax ku camal falayaa iska yar. Saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, way fudud yihiin laakiin wax ku camal falaa yar. Midda koowaad nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tukabbiru dubra kulli salaatin cashra wataxmadu cashra watusabbixu cashra aw kamaa qaala sal slam. Salaad kastee oo farada markaad tukatid gadaalkeeda waxaad leedahay toban jeer allahu akbar, toban jeerna subxaan allah, toban jeerna alxamdu lilah. Waa meeqa? Soddon. Fadalika mi'atu wa khamsuuna billisaan wa alfu wa khamsu mi'atin fi lmiisaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii la isku daro shanta salaadood waa boqol iyo konton waxaad akhrisa. U fiirso shanta salaadood middiiba soddon weeye, meeqay noqotay? Boqol iyo konton baa nebigu. Laakiin miisaanka aakhira waxaa lagu saaray kun iyo shan boqol ayaa miisaanka aakhira lagu saaray. Maxaa yeelay halkii mar oo aad tidhaahdid subxaana allah toban bay ka kacaysa, faa'idada iyo xasanaadkeedaa toban ka bilaabanaya, toban buu tegay. Xagga akhriska marka nebigu wuxuu yidhi oo lagu dhawaaqayo shanta salaadood oo min soddon ah waa boqol iyo konton, laakiin xagga miisaanka nebigu wuxuu yidhi waa kun iyo shan boqol. Xaggee faa'idadaas laga helaa maanta? inaad dhiibatid boqol iyo konton dollar oo tiraa hebel oo igu shaqee oo uu ku yidhaahdo kun iyo shan boqol oo dollar bay kuu dhashay afar iyo labaatan saac gudahoodna faa'iidadu ay tahay, xaggee laga heli karaa? Meel lagu sheega miyaad garanaysa? daafaha adduunyada meesha ugu dambaysa haddii faa'iidadaas lagu sheego rag baa u safri lahaa oo aadi lahaa soo moogi. afar iyo labaatan saac gudahood waxaa la baxaysaa boqol iyo konton dollar, waxaadna helaysaa kun iyo shan boqol. Laakiin middaan iyadoon qarash kaaga bixin ayaa intaas helaysa. salaad kasta saasaa yeelaysa. taasi waa mid. Midda labaad nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wayukabbiru arbacan wa thalaatiina idaa akhada mabdicah, marka uu seexanayana wuxuu odhanahayaa soddon iyo afar jeer allahu akbar, wayusabbixu thalaatan wa thalaatiin wayaxmadu thalaatan wa thalaatiin, soddon iyo saddex jeerna subxaana allahi buu odhanaya, soddon iyo saddex jeerna alxamdu lilah. Laakiin soddon iyo afartu soddon iyo macnaha iyo afar weeye midda allahu akbarta ah waa markuu seexanayo. Soddon iyo saddex jeer alxamdu lilah, soddon iyo saddex jeer subxaana allah, soddon iyo afar jeer allahu akbar, ma la fahmi? Nebigu wuxuu yidhi markuu sheegay fadalika mi'atun billisaan, waa boqol xagga akhriska, wa alfun fi lmiisaan, miisaanka aakhirana waxaa lagu saaray kun. Xagga akhriska waa boqol oo allahu akbarta waxay tahay soddon iyo afar, subxaana allahina waa soddon iyo saddex, alxamdu lilaahina soddon iyo saddex, soo boqol ma aha. Xagga miisaanka aakhira waa kun, maxaa yeelay tiiba waxa weeyaan toban baa lagugu dhifanaya. Labadaa arrimood oo midi tahay markuu qofku seexanaya intaa inuu akhriyo, midna tahay marka salaadaha uu ka baxa faradka inuu toban toban ka akhriyo, laa yuxaafidu calayhimaa cabdun muslimun ilaa dakhala aljanna baa nebigu, addoon mu'minihi muslimi ma xifdiyo ma joogteeyo ilaa jannadu galaa. Nebiga su'aal baa la weydiiyey sal alayhi wasalam, waxaa la yihi rasuulka ilaahay waxaa tidhi humaa yasiir waman yacmalu bihimaa qaliil, labadaa arrimood waa fudud yihiin, dadku camal falayaana waa yaryihiin. Say ku dhacdaa arrintaas? hadday fudud yihiin waan u jeednaaye, see dadku camal falahaya loo waayo oo dadku u bannaan waayo? Markaasaa nebigu yidhi ya'tii axadakum, yacni shaydaan, shaydaan baa wuxuu u imaanayaa midkii, fayunawimuhu qabla an yaquulahaa, markaasuu seexinayaa intuunan dhihin ayuu hurdaysiinayaa.
ويأتيه في صلاته صلاته وقوعه يا دحديده مصنع فيذكر حاجته قبل أن يقوله انتونا القرن انكهر ايوه حصوصنا يا حاجتي سيد بنت كنت جنب حصوصنا يا مركز وكذا قاتشنا هي لما ضع الرماد بشيطان بصو حاضر هي اكتود مده هرددها ولا ركتي هذا السراد انت سوي سقى التي اتكارت اخري مركز باللوديد بابا كمان يقول بالله ونسا مل على مل مرسيني سادو جرنبا قبل ساسو خير كوكو رافينا صلاة دانا مركز كبه حديد او استراد بالاذكارت اخري ايو مركز وحيو كوكو تشوچين هيا انت سوى الرماد بحال كان بابا ادو قيم قاتل موبيل كا ومركز سوى من صوب الله ونسا دعا يابا والله يا بس سام انت اسوكوله وحاكي سام سلام عليكم قف مركو يا سقي انت اسكو تاجي سبحان الله انتوا نوا بحيا وسي بحيا خلاص مركو صلاة اللي تشوفنا وحكو حصوصينا يا دناها الله ضحي وعلى مركو كوجو تاجي مكو حصوصينا يا دناها صار مركو وحي كينا يا يجينا كوفة كرتيد ماشي كوفة كري لهي شيء عن قالي جاء ونبي كل شيء كفاية يسوع هذا ضد كوفير صو مركي صلاة الله قبحه سبحان الله هدي بالله قف انت او اخريه حصوصني ونادر وبالله يا فرح قف كاستفرون قاتنا يا فيري قف وحقنا متشلو ونادر سبحان الله يبقفك بالله يا الله اكبر اكبر بالله يا هدي اللي يراهدو حاجه مرسينا يسع ميل الله ميل مرسينا ميقاني وحا مركا عادة اسكن نقطي مركا صلاة اللقاء بحاوة سبحان الله يا الحمد لله وانت فراح نقول بالله فريه واسكوا الشقين هيا كل وضط وضط نقاتين هيا هذا في لسقار كود وحبي اخرنا هيا قال روح واخر ما هيا فريه وما شقين هيا سسعر وشقين هيا هذه مركا النبي يقول عليه الصلاة والسلام اذكارت على اخرنا هيا مروحا لتشريه صدن يا صدح بيكو تيمان دا مرنا افر يا لباتن افر يا لباتن افر يا لباتن مرنا وامدان او وحي كتما دا طوان طوان مرنا وحي كتما دا ايضو بقول اه با وحا لغا ديگا يا بقولك افر صدن ايا افرتا الله اكبر با لغا ديگا يا سلاة دا قدوه دا ويلفت جيد دروغ دان مركا كالدوان او ادكارت النبي قو اتش دي اي مدانا او قويا صدن ايا صدح دا هداد شوك تهي كرتد اخري سبحان الله صدقني صدق الحمد لله صدقني صدق الله أكبر صدقني صدق بقولك محاوة نجسة لا إله إلا الله وحده لا شريك له ما بيستريس أو بقولك نجسة تاسي وأذكرت صيغة كمدوي مدان توان توان كأنا وصيغة كمدة وحلقة يا بمرك قاد كود إن أدق دق سنتهاي أو مدة دير الله أن آخرين أكتكت خني أنا كنت عارف المرك مدان توان توان كأنا كنت عارف waxaa naftaada barta marka midba marka akhriisay naftina soo xadirisid ina 19 ka akhriisay ugu yaraan waliba dumarka dumarka waxaa laga yaabaa adkaartana bay ka dhacsan yihiin salaada haday guriga ku tukadeen guriga ku tukadaan faradka inta badan waa naadir inay masjid ku tukadaan jamaa'a inay helaan waa naadir laakiin salaada gurigooda oo khayr badan salaaday ku tukanayaan masjid maca tan gurigooda ka khayr badan ayagii marka adkaartaan oo kale cikadi ba sugeysa ilma yar ba ku soo ordahay hawl ba u taala haday 19 ka joogteeyaan habeenki markay seexanayaan 30 iyo 4 allahu akbar 30 iyo 3 30 iyo 3 alhamdulillah subhanallahi ah boqolka ay joogteeyaan inta haddu qofku isku dayo wuxuu helaya khayrkan nabigu sheegay sallallahu alayhi wasallam wa kanzi qaliya oo kayd qaliya weeye waan u baahanahay inaan nafteena barno oo aan ku tarbiyeeno ilaahayna waafajiyo sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in